وريتهاي ورباهي سوحا ليري حدي أد وريتهاي ورباهي سوحا ليري وورا اللبابي وركاتي قلتهوي وورا اللبابي وركاتي قلتهوي kulan wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimca kasta aad ka dhageysataan radio kulmiye todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa hadii Allaah wada la waraali ka noqdo bilihi ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho deegaanka ku dhow lagu dhibaateeyay saxafiyiin Soomaaliyeed kuwaas oo ku guda jiray howl malbeedkooda caadiga ee shaqada warbaahinta iyadoo xarun warbaahineed oo ku taala magaalada Muqdisho ciidamada ka tirsan booliska Haramcad ay gudaha u galeen xarunta idaacadda Mustaqbal ciidamada amaanka ayaa xilligaasi gudaha u galay xarunta Mustaqbal waxaana jirdil xoogan ay u geysteen Bashiir Maxamuud Yuusuf BK oo naga qayb gali doona barnaamijka kulanka wariyaha ee idaacadda kulmiye sidoo kale Ibrahim Maxamed Mayo Bashka oo wakiil wareed u ah raadiyaha iyo TV-ga Dalsan waxa saacada kooban lagu xiray digmada Afgo iyo 2 May 2021 inkastoo la sii daayay kadib markii uu tabiyay cabashada qoysas barakacyaala oo sheegay in gargaar loo waday laga leexsaday sidoo kale bilowgii todobaadkan taliyaha saliga degmada Xamarweyne askari la socday ayaa jirdil iyo hanjabaad u geystay Firdowse Maxamuud Sahal oo kamid ah wariyasha KNN xilli halkaas ay u joogtay tabinta dibadbax looga soo horjeeday dawladda Soomaaliya haddaba barnaamijkeena tacadiyadaas ayaan xoogga ku saari doonaa waxa naga qayb galaya Ibrahim Maxamed Mayo Bashka oo kamid ah raadiyaha iyo TV-ga Dalsan Bashiir Maxamuud Yuusuf BK oo kamid ah Mustaqbal Radio waxaa sidoo kale barnaamijka naga qayb galaya xogayaha ururka saxafiyiinta ee loo soo gaabiyo SJS Cabdulla Muumin ku soo dhawaada barnaamijka kulanka wariyaha idaacadda kulmi bismillaahir rahmaanir rahiim Cabdisaar waa mahadsan tahay maalin jimca ahayd oo kooda bisha May oo bishan hadda sii dhamaanaysa waxaan warbixin ka diyaariyay dad barakacyaal ah oo ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose warbixintu waxay ku saabsaneed cabasho dadkaas barakacyaasha ay ka muujinayeen maamulka degmada bil Ramadaan ayaa lagu jiray xilligaas xogta aan hayo waxay ahayd in dadkaas 4 loogu talagalay maamulka degmada xubna kamida ay leexsadeen sida dadka deegaanka iyo barakacyaashaba ay xaqiijiyeen warbixinta kaliya waxay ku saleysneed in barakacyaasha ay xogtoodii gudbiyaan rubinta ayaan diyaariyay waxaan raadiyay maamulka degmada qof afkooda ku hadla waxaan wacay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye telefoonkiisa uu ka jawaabay waay warbixintii ayaan diyaariyay telefishinka aan ka tirsanaa ayaan u soo diray habeenkii goor ay 8:00 fiidnimo ay tahay waxa ay soo wacay qof sheeganaya in uu taliyaha baarista dambiyada ee saldhiga degmada Afgooye uu yahay waxaan ku yiri marka saldhigii imaaw iyo xasaas uu igu wargeliyay marka waxaan ku yiri in saldhiga tahay waxa cadeynaya warqadii oo u yeerista ii soo dir ama qof igu soo dhiibsay aan u xaqiiqsan saldhiga Afgooyega waa markaas wuxuu igu yiri tariyaha saldhiga ku soo wacaya asa istaqaana asa aqoonsanay marka durbaba tariyaha saldhiga degmada soo wacay wuxuu ii sheegay in saldhigii aga baahan yahay subaxdii ehmoobo igu yiri marka anoo aan baxayo subaxdii saldhigaan aaday tariyaha saldhiga wuxuu ii sheegay in dacwo liiga qabo waxna maamulka degmada ay soo dacweysteen warbixin aan degmada ka diyaarina la igu haysto waxaad sheegtay Ibrahim Bashka in warbixinta aad sameeyday lagu xiray warbixintaas oo ahayd in gargaar loogu talagalay dadka shacabka ay leexsadeen xubno ka tirsan maamulka ma jirtaa ila saxa oo warka aad ka xigatay si warkaagu u noqdo mid sax warka wuxuu u baahan yahay kow in la xaqiijiyo waxaan ka xaqiijiyay sida saxda ahaydna dadkan barakacyaasha waxa ay leeyihiin dad oo hogaamin u ah oo maamulka degmada la shaqeeya oo gudoomiyaasha barakacyaasha oo kaam walba qof ayaa xukuma gudoomiyaasha ayaan la hadlay waxay ii sheegeen in maamulka degmada ay u tageen ay ku soo kala tageen wixii sida loo qaybin lahaa iyo dadkan qaabka loo siin lahaa isku fahan waayo lagu soo kala tagay dhowr kaam bay ahayd oo dhowr kaam ay tagay xitaa xubnihii maamulka degmada qaarkood waxay ugu eedeeyeen in kaamamka aan tagay inaysan ahayn kuwa saxan waxaana xaqiijinaya in kaamku uu sax yahay waxa xaqiijinaya
meesha waxa tagay hay'ad oo dhisma ka sameysay oo bacyo ku xirtay oo dadka biyo u geysay intaas cadeynay hay'ad markaa degmada ka howlgalaysa waxa soo mara ay soo mareysa maamulka degmada gudoomiyaha degmada ayaa saxiix u dambay iska leh oo siiya in meeshaas howlgal ay ka fuliyaan oo maxaa la yiraahdaa ay bacyihii iyo raashinka waxay ugu talgaleen ay geeyaan marka intaas bay ahayd laakiin anigu gudoomiyashan ka xaqiijiyay dadkii meesha joogay u tagay caawashadoodii gudbiyeen waxaana wax eedeen oo aniga ma ayi maxkamad oo eedeen aan u soo jeediyay ma ahayn maamulka dadkii shacabka waxa ay ka hadleen oo eedeenta ay jeediyeen oo maamulka degmada intaas nagala maqan dhowr jeer intaas nagu dhacday warbixinta intaas ay ku saabsaneyd marka saldhiggii aan tagay ahiraadee waxa handadaadigu sameeyey xogayaha samafalka iyo xiriirka hay-adaha ee maamulka degmada afgooye oo igu handadeeyey in warka aan sameeyey guud ahaan buu been abuur yahay meelaha aan tagay oo shacabka codka aan ka soo qaaday meel aysan jirin ay tahay xitaa anigoo maamulka degmada la shaqeynaya aad tagay gargaar la geynayo in kaamkii uu sax yahay dadka ay degnaayeen ay ku nool yihiin inuu sax yahay anaa hore ugu shaqeyn jiray oo meesha gargaar marka la gaarsiinaya aan tagi jiray marka hogayihii wuxuu igu yiri bataatanba ma ahan wax saxan kaamka aad tagtay warbixinta aad kasoo samaysay eedeenta dhihi jeediyeen adaa ka mas-uulaha marka sidaasaa lagu amray in saldhigga degmada aa galo oo 4 saacadood aan u xirnaado hogayihii maamulka degmada afgooye magarta marka waxaad iga waranta qaabkee uu ku dhacay xariggaaga waxaa isoo wacay oo hadalkiisa saldhigga aan ku tagay taliyaha saldhigga degmada afgooye gaashaan lacal rooble isagaa isoo wacay ibraahim saldhigga lagaaga baahan yahay dacwaan sidaasaan saldhigga ku tagay taliyaha si kalba u mashquulsanaa marka wuxuu igu wareejiyey qof oo taliyaha baarista dembiyada halkaa ka ah oo howshan gal waryahan iyo dadkaana seystaan kala saar marka ugu dambeen meesha maadaama maamul uu ku jiro dowlad ugu magacaaban yahay gudoomiyihii degmada iyo cid kaloo joogtay malaha hogayihii samafalka degmada intaasa eestay oo 4 saacadood saldhigga afgooye ugu xirnaa waa ku soo laabanaya ibraahim bashka markan waxaa khadka noogu jira bashiir maxamuud yuusuf b k oo ka mid ah wariyaasha mustaqbal sidoo kale dhammaadkii bishan aan soo dhaafnay ee abriil jirdil ayaa loo geystay kadib markii ciidamada ay haram cad ay galeen xarunta idaacadda mustaqbal soo dhowow bashiir b k bal faahfaahin ka bixi dhibaatooyinkii aad la kulantay cabdisataar waad maadsan tahay 7-kii abriil 2020 maalin talaada ciidanka tirsan kuwa gaarka dowladda gaar ahaan haram cad ayaa xarunta mustaqbal degmada hodan oo xilliga bishaas abriil aynu degnay nagu soo galay xilli magaalada muqdisho xilligaas ay ka taagneed xasaradii ka dhalatay mudukoroosiga baarlamaanka uu sameeyey bishaas 12-keeda muqdisho xilligaasi waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan xarunta meel u dhow waxaa deganaa ciidan ka tirsan xoogagii militariga ahaa ee la magacbaxay badbaado qaran kadib markii ay ka baxeen waxaa soo galay ciidanka gaarka haram cad oo subaxii hore noogu soo galay xarunta xilligaas waxaa ku olnaa diyaarinta warka subax raadiya oo shaqo ahaan habeenkaas aniga aan jiifto oo aan shaqada lahaa kadibna markii ay soo galeen waxay nagu amreen inaan banaanka u baxno banaanka ayay noo saareen ani iyo 5 ka mid a shaqaalaha idaacadda kadibna waxayna amreen inaan derbiga madax saarno saraakiil kala timid waxay nagu amreen in meel laha barxad oo idaacadda leedahay oo gawaarida la dhigto in aan fadhiisano sidii maxaabiista oo kale kadibna gudaha ku dhaqaaqeen kombyuutaradii kaamirooyinkii iyo wixii agab yaalay waxay qaadan kareen waa qaateen waxay jibin kareen waa jabsheen qaanadihii xoogii ku fureen oo ama documentyadii idaacadda yaala way soo bixiyeen haadiskayaashii dhammaan way yaaleen oo waa ay soo qaateen dhegihii kombyuutaradii isticmaali jireen iyo agabyadii kale raadiya yaala way qaateen waxaa intaa sii dheer in aniga jirdila ii geysteen oo ilaa 3 jeer ay u dhufteen qoray waxaa sidoo kale ii sii dheeraa handadaad ay kula dhaqaaqayeen marka 7-kii iyo 20-kii bisha way iga duwaneed muddo 10 sano ka badan oo aan hooshaan ku jiro dhacdooyinkii aan la kulmay waan maqli jiray saxufiyiin dib loo geysto ama la weeraro laakiin maalintaas ay igu horreysay dhibaato shaqsiyan aan la kulmo marka ilaa iyo haatan cid iga daba timid ama iga daba hadasho oo arrintan igala hadashay ma jirto hawshii waxaa loo xilsaaray baryaha booliska gobolka banaadir farxan qaarole wax warbixinoo dib ugu soo celiyay ma lahan siyaasa u tahay mustaqbal waxay diyaarisay warqad dacwa oo maxkamad lala jigsanayo shaqsiyaadkii iyo dokumentiyadii cadeynaya dadkii ka dambeeyey dacwada waa gartay bashiir b k waxaa sheegtay in dhibaato lagu geystay jirdil lagu geystay dhibaatooyin kale marka dhibaatadu shaqsiyan ma keliga ah se shaqaalaha mustaqbal oo dhan way kula qabaan jirdil
marka aniga gaari aha laakiin shamiituhu la qaaday oo qasabka nalo adeegsaday aniga iyo laba kamid ah shaqaalaha nalo qasbay ilaa 22 kan shamiita inaan saaro laba baabuur mid kamid ah waxa uu ahaa baabuurta ambulance booliska isticmaalaan 13 kan shan saarnay gaari cadbilaha sidaas oo kale waan saarnay oo ciidanka halmacad ay wateen waxa sii dheera difaaciida misoon biray ka sameeyaan in lagu saaro oo nalo qasbay inaan qasab ku qaadno guri kale oo xarunta ku dhigan oo ay deganaayeen een xubnihii siyaasiyiinta ay ka soo horjeeday muddo kororsiga ee mukeefi agabyo kale yaala si qasabeen aan ku soo qaadnay oo gaariirka aramacad aan saareenay waliba iyadoo muqaala ay naga duwanayeen saraakiishii hoggaaminaysay ee howlgalkaasi waxa intaas sii dheera in taleefan aan lahaa ay qaateen qofkii soo wacnay dhahayeen qofka waa dhintay meedkiisa soo doonta hooyaday ayaa maqashay dhacdada in xarunta la soo galay kadibna waa soo wacday lambarkayga aadan kala hadlay maana lambar kale watay soo waxday kadibna waxay u sheegeen inaa dhintay umeedkeena soo doonato waa arrin kala naxdin badan oo walwal badan oo ilaa hadda saameynta hooyo arrintaasi ku yeelatay ilaa hadda la xanuunsanayso inkastoo xaaladdu hadda ay hagaagayso ama soo hagaagayso laakiin nabar waa dareemi kartaa waalid ama beer wax dhalay lagu wargeliyay awlaadii ama calugii u dhalay in la dilay ama meed uu yahay waa dareemi kartaa markan waxaan ugu soo biiray Cabdalla Muumin oo ah xogeyaha SJS barnaamijkan qayb gali doona Cabdalla Muumin soo dhawow waxaad ka hadashaa tacadiyada loo geystay ee wariyashan hadii aad degaysanaysay wariyasha barnaamijka naga qayb galay waxaan tahay aqaarteen tacadiyada loo geystay socodinta sidaan hore noo sheegney way soo laabanayeen marxalada kala duwanna way soo mareen noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan way ka dhacayeen kuwa hadda ugu badan bariyaha soo laabtayna waxa kamida dhacdadan ka dhacay sheegtay balkii 7-laatanka abriil oo ciidamada haramcad la yiraahdo booliiska ka tirsan ay ku galeen idaacadda mustaqbal magaalada muqdisho ku taalla sidoo kale muddo kooban in la xiray wariyaha abguuy uga shaqeeya raadiyaha dalsan iyo telefishinka isaahimayo iyo arrinta guud ee wali taagan ah sidoo kale waxay u shaqeeyaan ama xogta ay ku leeyihiin oo caqabad ay ka taagan tahay oo mar walba iyadana ay soo laalaabato waxaan ugu dambeeyay taasi ka dhacay daljirka 3 maalmood ka hor oo Farguusi Maxamuud Saalo ka tirsan raadiyo kulmiye qalabkii shaqada looga qaatay iyadana marka loogu geystay dhibaato oo dhulka ay ku dhacday intaas oo cidigeeda dowladan talaabo laga qaadin tii ugu dambeysayna ah arrimahan oo dhan marka la isku daro waxay muujinayaan weli nidaamka dowladda ee dalka inaanay rabin ama diyaar u ahayn ama daacadka ahayn in xaaladda socodsiinta iyo tacadiyada dhacay dalka geysanayo wax laga qabto oo la hagaajiyo oo isla xisaabtan u yimaado isla xisaabtan kara waa wax keliya dhammayn kara tacadiga marka qof uu dambi galo xitaa hadduu mas-uul yahay oo xil haayo waa in lagula xisaabtamaa taas keliya ku dhammaan kartaa tacadiyada ku dhammaan karaan waa gartay marka aad fiiriso tilaabooyinkaaska urur ahaan SJS maadaama saxaafadda aad u doodaan maxaa tilaabo idinkaga aadan oo aad awoodaan tilaabooyinka nooga aadan nooc kala duwan ay isugu jiraan heerar kala duwan way leeyihiin dad kala duwan way ku abaaran yihiin marka ugu horeysa dhacdooyinka ka hadalkooda sheegistooda iyo uu qareenida saxbiinta ay dhibaatooyinka ku dhacaan waa hal qayb oo ka mid ah shaqooyinka waaweyn oo muuqda ee dadku inta badan arkaan laakiin sidoo kale waxaa barbar socda howlo dadku aysan arkin mararka qaarkood ama kor aan loo sheegin ama aan loo sheegi karin duruufaha jira darteed u baahan in la xalliyo waa dhacdooyinka qaarkood aan kula wadaagi karo ugu dambeeyay Firdowse Maxamuud Jahal ayaa ugu dambeysay 24 saac keliya hadda kasoo wareegtay marka ugu dambeysay oo dadka booliiska ka tirsan ay nala soo xiriireen oo isla arrintaas ay nagala hadlayeen inkastoo weli aanay dhammaanin oo aan anagu rabno haddii jirsida wariyaha uu rabo ama ay ku jirto badqabkiisa ku jirto in arrinta loo wajaho marka arrimahaas hoose oo qaarkood aan ku jirnana waxaan warbaahinta inta badan ka sheegna ma ahan laakiin dadku waxa laga yaabaa inaysan arkin ama ogeyn ama shaqooyinkaas aan qabanayn aysan la soconin maadaama ay dadku dhan wada quseynina qofka ay quseysa keliya yaan kala hadalnaa oon la wadaagnaa kiiska abguya la mid ah
wariyeymayo waa arrintii dadna ay weli socoto laakiin faahfaahinta isaga kulli uu ka warqabaa waxaana u daynaa in isaga kaliya aan la wadaagno wixii faahfaahin ku saabsan kiiskiisa gaar ahaan. inta badan wariyeyaasha Soomaaliyeed waxay la kulmaan xarig iyo hanjabaad iyo falal kale oo ka hor imaanaya shaqadooda. haddii falalka caynkaasoo kale ay sii socdaan, warbaahintu sida hadda ay u shaqeyso ma u shaqeyn kartaa, inkastoo warbaahintu ay dhabar adeegtay sanadihii lasoo dhaafayna dhibkan ka weyn uu ku dhacay? Dhabar adeega wuxuu sidiisaba ka dhashaa ama yimaadaaba caqabada gadaasheeda. Dhabar adeeguna wuxuu tilmaamayaa in haddii dhib uu dhaco, dhibka ay ka dambeyn doonto, fudayd uu ka dambeyn doono, waana taa rajeynayno haddii ilaahay yiraahdo in la gaaro. Sida laakiin hadda xaaladdu tahay waa xaalad adag, waa xaalad oo aan annaga ku dhahno dab iyo baasiin dhexdood ayay saxaafaddu ku shaqeynaysaa. waxayna u baahan tahay dadaal midaysan oo wada jira, dadaal aan saxaafadda iyo ururadooda keliya ku koobnayn laakiin ay dowladdu qayb ka tahay, bulshada bannaanka qayb ka yihiin, dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha ku nool qayb ka yihiin, cid kasta oo rabta in xaaladda la beddelo ay qayb ka tahay. dadaalkaas oo la isku daro oo miradala keliya ayaa xaaladda xallin kara sida ay nala tahay. laakiin sida hadda lagu shaqeeyo maya, laguma shaqeyn karo, waana in wax laga beddelaa. maba loo baahdeenba in gacanqaad iyo dhibaato iyo laysla gaaro laba haddii si fiican waddanka sharcigiisa loogu dhaqmi lahaa waxa hadda dhacaya ma dhici lahayn. taas waxay muujinaysaa briska laftirkooda inaanay rabin in waddanka ay ku dhaqmaan, inaanay rabin oo xoogga iyo nidaamkii fowdada oo dhalinyarada hadda booliiska loo tababar ay kusoo koreen aan muddo in dhammaantooda ay rabaan inay sharcigii dhinacaas ay u qaataan. taasi mid la aqbali kara ma askari booliis dadkuma dhibaateen. haddaa aragto booliis dadka dhibaateynaya, suxufiyiinta u gacan qaadaya, gabdhaha dhulka ku ridaya haddaa aragta, oo maarata ay u gacan qaadaya haddaa aragtid, booliis maa kaas waa mooryaan. mooryaankuna waa in askarta laga dhex saaraa. marka waa tan annagaas aan ku baaqayno, ku adkaysanayno, ku celcelinayno. booliisku dadka anshaxa wanaagsan u baraa, sharci u ilaaliya, dadku u naxariistaa, qofka cararaya oo dhibaataysnaa isaga usoo ordo booliiska oo magangelyu siiya, waa kaas booliiska la rabo inuu booliis noqdo oo uu shaqeeyo. laakiin booliis dadka mobeelada ka dafaaya, booliis gabadhii wariyaha NBC-geeda qaadanaya, booliis tuuraya gabadhii dhulka ku tuuraya oo maaragtay gaarsiinaya dhibaato gaarsiinaya, ani booliis kaas ma dhihi karo. marka haddii uu yahay booliisna waxay u baahan tahay dowladda inay dib u fiiriso siyaasadeeda ay tababarka booliiska waxa lagu tababaray dib ha loo fiiriyo, ma dadkii inay diyaaran la tababaray mise waxa loo tababaray dadkii inay badbaadiyaan. taas su-aashaas waa arrinta taagan oo ilaa hadda ay kasoo jawaabi lahayd oon weydiinaynay ilaa iyo intii dhacdada fardoosa dhacday oon weydiinaynay. arrintaas waa inay maaragtay dhammaataa oo ay joogsataa. haddii ay u baahan yihiin inay cid garan waayaan oo wax duubanaysa way weydiin karaan war maxaa ahayd ID kaarkaaga natus intaasa ku filan. marka arrintaas marnaba khiir looma heli karo, annaguna agteena khiir kama helaysa arrintaas. markan waxaan siinayaa Ibrahim Bashka. Ibrahim Bashka, waxaad sheegtay in degmada Afgooye lagugu xiray saacado kooban aada xirneed intii xabsiga aada ku guda jirtay, maxaad la kulantay? cabdistaan, marka waa kuu mahadcelinayaa. horta degmada Afgooye dhowr sanaan joogaa oo aan ka shaqeeyaa, shaqo ahaan markii laga soo tagana waa deegaankaygii aan kasoo jeedo. saldhigga degmada gudaheed intaan joogay wax oo dhibaato ah oo aan ka tabanayo ciidamada booliiska ma jiraan. laakiin dirjil marka laga hadlo maamulka degmada, 2020 sanadkii lasoo dhaafay, markaas waxaa cusbaa gudoomiyaha degmada oo markaas lasoo magacaabay ciidamo militari ah oo isaga ilaalo ah ayaa dirdir igu geystay gudaha xarunta degmada maamulka degmada Afgooye. xilligaas gudoomiyuhu waa uu ka maqnaa maxaa la yidhahdaa xarigan oo bishan la ii geystay dirdir ciidamadu ay ii geysteen ma jiraan. marka saraakiisha la eegana taliyaha saldhigga degmada Afgooye waxa uu ka cudur daatay xariggeyga, waxa uu ii sheegay in uusan ahayn wax isaga aboodo inuu isii daayo. laakiin markii dambaba taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiyaha gobolka arrinta ay soo galeen, sidaasna aan xoriyadeeda dib ugu helay.
fakarta masanta marka dadbiki ku laabto waraasho bixiyay in askari dibka ii geystay sida gaarka igu geystay sida Cali yiraado waxa uu ku sheegay in sababta aan loo beegsaday mustaqbal iyo warbaahinta kale oo kulmiye ka mid tahay loo beegsaday inay tahay in afkooda uu ku laabtay ama qoraaladooda ku soo laabtay madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday sidaas awgeen amar lagu siiyay waa sida uu hadalka u dhigay waraasiga hadii aad daawatana aad ka dhahan kartid marka waxaan wuxuu muuqdaa qorshe maadaama waraasiga uu bixiyay waxaana dhowr jeer isku dafaray ama isku difaacay in wax dhifka geystay askartu aysan ahayn saraakiisha ay tahay saraakiishana amar madaxweynaha ay ka haysteen sida uu hadalka u yiri waraasiga uu bixiyay ku sheegay aniga bashiir ahaan markii ciidanka ay baxayeen oo kale aan agdignaay kale wax xog ka meeday kana sababtoo ah waan kala madax banaaneen ciidanka markii noo soo galeen waxay nagu wargeliyay ama noo sheegeen maxaa uga weysan xilliga baxayeen oo kale waa u sheegnay adigu markaa soo gareysay kuma ogeen sideen ku ogaaneena ciidanka oo agdegan inay baxayaan waa u sheegnay oo inaan ka madax banaanahay anagana warbaahinahay ayagana ciidan ay yihiin haday israasanayaan iyo haday israasaneen waa gartay waa maasantahay markan qaybaha dambe barnaamijkan soo gaarnay markan Ibrahim Bashka ayaan siinayaa Ibrahim Bashka sidee ku suurta gashay marka la xuriyadada aad hesho yaasa ka shaqeeyay mise jirta dadaallo aad ka heshay xarunta aad ka shaqeyso iyo ururada saxaafadda habsiga markii lagu amrayay in la xiro aan fursad weydiistay taliyaha wuxuu igu yiri gurigaaga wargeli in lagu xiray oo aad xiran tahay markaas waxaan la hadlay agaasimaha telefishinka dalsan oo aniga aan ka tirsanahay maxaan ku wargeliyeen warbixin aan degmada ka sameeyay lagu heesto sidaasna lagu xiray telefoonadii iyo waxna laga qaaday markaas kadib agaasimaha waxay isla hadleen gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi loo isku fahmeen in xurriyadeeda dib la isiiyo saacado markaa la xirnaa kadib xurriyadeeda ayaan dib u helay gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha saldhiga degmada Afguuye ayay arintu ay ka shaqeeyeen iyo agaasimaha telefishinka dalsan oo dadaal badan muujiyay wada hadalkooda saddex mas'uul kadib waxay suurta gashay in xurriyadeeda dib u helo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ii sheegay in arintu aad ugu xun yahay si qaldan ay ku dhacday wuxuuna ku talgal aysan ahayn sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgooye isla cudurdaar ayuu iyaga sameeyey xariga wuxuu ii sheegay in maalintaas uusan shaqadu ku jirin kadib markii gudoomiyaha gobolkaasi ay suuceen uu ogaaday in xariga anigu aan xiranahay ugu dambeyn adiga maamulka gobolka iyo maamulka dalsan iyo taliyaha saldhiga iska kaashadeen in dib xurriyadeeda aan u helo ilaa ay hadaanka ku shaqeeyo maxaad fariin ah oo aad u diri lahayd ciidamada amaanka si ay u ogaadaan in saxaafadu ay qayb ka qaadanayso horumarka bulshada dambeyn waxaan dhihi lahaa hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya waxaa haboon inay si wanaagsan ula dhaqmaan ilaa qofku waa muwaadin waa qof socoshiya waa qof dalkiisa u shaqeynaya mana haboona in dhibaato loo geysto wariye wax waa laga caban karaa qaladna waa ogeli karaa laakiin waxa sax kara waa maxkamad mana ahan wariyaha iyo in ay saarkaan askariga oo si toos isku arkaan oo isku dhibaateeyaan ama dhibaato loo geysto qofka wariyaha laakiin waxa haboon haddii la huri waayo in maamulkiisa la wargeliyo hadii qalad uu galo markaati la keeno ilaa maxkamad la tago laakiin ma ahan in la dhibaateeyo sidoo kale waxaan darba lahaa in cadaaladda la horgeeyo dadka dhibaatooyinka u geysanaya saxafiyiinta ee beegsanaya mana ahan wax fiican oo dowlad ahaan u wanaagsan ama askar ahaan u wanaagsan sababtu waxay tahay dalka wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn sidoo kale waxaan ognahay dhibaatooyinkii dalka soo maray in laga soo kabarayo waxa ugu weyn waa cadaalad darada kolay oo qof hadii la dhibaateeyo aan dib loo dabagelin ama hadii xarun la dhibaateeyo oo qalabkeedii la qaato aan dib loo dabagelin kolay wax xigi doona waa in askarta Banaistan wax waliba in ay qaadan karaan hadii aan dabagal maxkamadeed ama cid mas'uul ka saarta arrintaas aan lahayn tahay soo dhow ugu dambeyntii maxaa ku soo gabanaysaa kusoo gabanaya guriyaasha oo wakiilada ah oo gobolada jooga dhibaatooyinka ugu badan iyaga la kulma inta badan laakiin lama ogaado askar hadii ay noqon lahayd hadii maamul degmo ay noqon lahayd hadii maamul gobol ahaan lahayd waxaan wariyeyaasha ugu baaqayaa in keliya xogta laga fiiriyo warbixintan ma tahay warbixin sax ah oo xaqiiqa oo loo baahan yahay in shacabka loo tabiyo xaqma u leeyihiin
maamulka deegaanada iyo gobolada iyaguna waxaan ku wargelinayaa in wariyasha ee gobolada jooga ee warbaahinta ee u soo tabiya xaqiiqooyinka goboladaas ka jiraan in si wanaagsan loola shaqeeyo wariyasha la soo dhaweeyo xogta deegaankaas ka jirta wariyaha si uu fursad ugu helo in xog uu ka soo gudbiyo deegaankaas maamulka degmada inuu shaqeynayo xaaladda meesha ka jirta waxaa soo gudbin kara warbaahin warbaahintana wakiil wariyaha meesha u jooga asaa soo gudbin kara wariyasha in maamuladu ay si fiican ula shaqeeyaan warbixinada deegaanada ay ku dhiiradaan inay soo diyaariyaan maamulada iyo taliseyada ciidankuna ay si wanaagsan usoo dhaweeyaan wariyasha si ay fursad uga helaan in xogta deegaanka ka jirta ay diyaariyaan. Dalla muumin, ugu dambeyntii inta badan wariyasha waa la xiraa, waa la sii daayaa iyagoo wax eedeyna aan lagu soo oogin. Ugu dambeyn, maxaa baaqo jeedinaysa? Abdisaar wakiil aan jeedin jirnay oo mar walba aan sheegi jirnay oo haddana ku celinay baaq waxay tahay Soomaaliya dastuur iyo nidaam iyo sharci leedahay. Waxaa qof kasta ka fikiraya sida dowladnimada iyo waddanka iyo loo hagaajin lahaa. Marka Soomaaliyeed markay xaaladdu fiicnaato, saxaafadda xaaladdeedu fiicnaanaysaa. Amniga markuu fiicnaado, qof kasta amnigiisa uu fiicnaanayaa. Dadku dhanna way faa'iidayaan. Si sharcigaas iyo nidaamkaas iyo waxaas loo gaarana, waa in dowladdu ay ka bilaabataa dhaqangelinta sharciga. Waana waxaan ugu horreeya in la iskula xisaabtamo qaladka la sameynayo. Fiiri dhibaatada jirta waddankan oo ilaa hadda la rabin in laga hadlo waxay tahay war dadka khaladaadka iyo dhibaatada sameynaya maxaa hoosta loogu haystaa booliiska dadka dhibaatada maxaa hoosta loogu haystaa maa maxkamadaha la geeyo saraakiisha iyo dadka sarsare oo meel walba jooga oo madaxweyne jooga oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa jooga oo wasaaradaha jooga oo gobolka banaadir jooga oo meel walba jooga oo dulmiga sameynaya oo saxaafadda dulminaya oo qalabkooda qaadanaya oo idaacadaha goobaya oo kombyuutarada xadaya kuwaas maa la xiro oo la geeyo maxkamadaha oo sharciga lagu la horgeeyo markaas dadka soomaaliyeed iyo wariyaasha iyo inta kastan annagana waan qancayna waxaan ogaanaynaa waddanka inuu sharci leeyahay waxaan ogaanaynaa in qofna aan la baadi karin waxaan ogaanaynaa qof inaan la dulmin karin laakiin inta ka horreysa waxaa ka sakeeya waa sheeko taasa anigu leeyahay marka baaqeyn wuxuu yahay sharciga la dhaqan geliyo sharciga marka la dhaqan geliyo waa la qancayaa waddankana waa lagu kalsoonanaya taas waa midda soomaaliya ay lacdahay ilaa hadda waana midda keliya wax lagu samayn karo sidaan isleeyahay. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka kulanka wariyaha inta ayuu ku dhan yahay waxaan ku soo qaadanay tacdiyad loo geystay saxafiyiin Soomaaliyeed kuwaasoo ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanno ku dhow. Waxaa nagala qayb galay Bashiir Maxamuud Yuusuf BK oo ka howlgala Mustaqbal Radio iyo Ibraahim Maxamed Mayo Bashka oo wakiil wareed u ah raadiyaha iyo TV-ga Dalsan kana howlgala degmada Afgooy ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Cabdalla Muumin oo ah xogeyaha SJS. Anigu Cabdisattaar Xaaji Cali ayaa idinla socodsiinayay nabadgelyo. هذه أدوية هاي وربا انت وحاليني وورا اللبابلي وركب ديقي كهوي وورا اللبابلي وركب ديقي كهوي ديقي كهوي ديقي كهوي ديقي كهوي.